madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo safar shaqo ku jooga dalka jamhuuriyadda Djibouti ayaa kulan la qaatay madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Cumar Geele oo qasriga madaxtooyada waddankaasi ku qaabilay madaxweynaha iyo wafdiga uu kor ka hayo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi markuu ka dhigay madarka caasimadda jamhuuriyadda Djibouti waxa halkaasi si ballaaran uga soo dhaweeyay wasiirka wasaaradda biyaha beeraha xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Djibouti mudane Maxamed Axmed Cawaale Maxamed Soomaali oo ay weheliyeen mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dalka jamhuuriyadda Djibouti iyo safiirka Soomaaliland aanu fadhiya dalkaasi waxaana madaxweynaha qadar nasashada uu ku qaatay qolka gaarka ah ee nasashada iyadoo loo sii galbiyay waftiga madaxweynaha dhanka qasriga madaxtooyada jamhuuriyadda Djibouti oo ay kula kulmeen madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Cumar Geele iyada oo ay labada madaxweyne yeesheen kulan muhiim ah oo ay kaga wada hadleen danaha labada dal adkeynta xiriirka soo jireenka ay ka dhexeeyeen labada dhinac waa Soomaaliland iyo Djibouti ee isku socodka arrimaha bulshada waxaa kala kulankaasi lagu soo qaatay sidii horeba labada dhinac iska kaashan jireen ka warhaynta iyo isku socodka arrimaha nabadgelyada mantaqada Geeska Afrika waxaana kulankaasi labada madaxweyne ku heelinayay wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliland iyo Djibouti mudane Yaasim Xaaj Maxamuud Farxiir Faratoon wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland iyo sidoo kale mudane Maxamuud Cali Yuusuf wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Djibouti iyo sidoo kale mudane Maxamed Axmed Cawaale Maxamed Soomaali wasiirka biyaha beeraha xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga jamhuuriyadda Djibouti ay weheliyeen labada safiir ee Soomaaliland iyo Djibouti ku kala fadhiya labada dal safiirka Soomaaliland fadhiya dalka Djibouti iyo sidoo kale safiirka Djibouti oo fadhiya Soomaaliland Xuseen Cumar Kawaaliye ugu dambeeyay safarka madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa ku joogan dalka Djibouti ayaa safar shaqo ah qaadan doona maalmo kooban Xamse Talxa wararka telefishinka madaxa banaani Star TV